waxaa maalintii labaad si habsamil u socda wadatashiga qaran ee habmaamuuska iged ee isku socodka xorta ah iyo deganaashaha siddeedda dal ee geeska afrika oo dowlada soomaaliya ay qaybta ka tahay taasoo kor u qaadaysa isdhexgalka gobolka io iskaashiga horumarka madashaan oo ah mid lagu doonayo in muwaadiniinta dalalka urgoboleedka iged loogu fududeeyo siday iskuu gudbi lahaayeen ayaa shalay waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda soomaaliya waxaana falaqaynta maanta goobjoog ahaa madaxda igid xafiiskooda soomaaliya xildhibaano ka mid ah guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabiilsan arrimaha dibadda iyoha ka socday dowlada soomaaliya waxaana si weyn iskugu raacay inay muhiim tahay fududeynta socdaalka wadamada igid si bulshooyinka dalalkan u dhashay iskuu gudbaan si fuduud master cassimbo oo okay, ka mid ah khubarada wwrgoboleedka igid u qabilsan dhanka socdaalka ayaana ka warbixiyey falaqeynta maalintii labaad iyo sida u socdo hablamuuska iged ee looga hadlayo isku socodka xorta ahmynm jafeth asimbo xtoigrto Yesterday, Somalia signed the protocol on the free movement of persons in the IGAD region. Somalia is a very important country as a founding member of the IGAD, and therefore, this protocol is very important for this country. Today, for the two days, today and tomorrow, we are here to discuss with the policy actors, the members of parliament, the key experts of the ministries on the ratification process of this protocol and the domestication of the same. atiicationmeanth somaliaedtghboamaalinta burita ayaa la filayaa in lasoo xiro waxaana la filayaa in dooda beri ay noqoto mid weyn waxaana kasoo qaybgeli doona masuulin ka socda wasaarada arimaha dibada dowlada federaalk soomaaliya iyo sidoo kale sharci yaqaano ujeedka ayaana ah in dalalka sideeda ah ee ku midaysan wuururgoboleedka iged oo dalkana soomaaliya qaybta ka yahay ay isu fudud iskuu gudbaan muwaadiniintoodu hanaad maxamed karaama warbaahinta qaranka